كدب دو قين مالمي هلا صور دافي لغا فوليي دولات كدق مدى مطبعا ايا عيدان كحوق دالك الصومالية قيبي هيسا كالدوان او غرب كهلا يا عيدان كدراويس تهير شبال بلابي هولغال اي كوضان ديگان نهوس تغا دق مدى مطبعا ايو قويق قبل كيران عيدان كان وشالي الشباب كلا وريقي ديگان كبكر ايا مزولين تو هقامين ايسو اي كميدي هين سراكيل قدوميه قبل كيران ايا قدوميه دق مدى مطبعا شاقي ان ايسي ودا يان هولغال كان لغا سهر جيدا الشباب قدوميه دق مدى مطبعا ايا فافاهين كبعيه هالك اومر ايا هولغال كان iyada dagaalkii ciidanka dawladda iyo al-shabaab ku dhaxmaray deegaanka Bukure runtii qasaarahooda aad ayuu u badnay maantay qasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 300 kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 700 ah ayaa meeshaas qasaaraha ayaa ka soo gaaray meeshina waa lagu soo afjaray xeradiina waa la soo maaragtay la soo gabagabeeyay hawshii iyo hawshii ay ka wadeen iyo mashruuc ay ka socday intaba deegaanka looga dhibaateynayay howlgalka hoggaamintiisa waxaan ugu hoggaaminayay si wada jir annagoo u socono guddoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Cali Jeyte runtii waxaan leenahay howlgalkaasi sharaf leh oo qiimo badan ayuu ku soo dhamaaday qoryo iyo hub laga furtay iyo saanad laga furtay ayaa jirta oo dhowr iyo labaatan aake laba beekam iyo laba saban ah oo runtii aan saxaafadda u soo bandhigi doono insha allahu tacaala maadaama xilli dambe ay tahay in maaragtay xogtii weerarkii iyo natiijadii ku soo dhamaatane in saxaafaddii la siiyo iyo bulshadii la siiyo maadaama la rabay ayaan rabnaa inaan faahfaahintan kooban idin siino wixii meeshaas maaragtay saanad military iyo hub ahaay oo lagala soo wareegane dib ayaan ka soo bandhigi doonaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa mahadceliyay dhammaan ciidanka xoogga ee ku jira furimaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab dhibaateeyaan ayay ilaahay marqaati beena u qabsadaan mahad beenana u mahad celiyaan oo aan runahayn annagu mahad celin runahaan alla u mahad celinayna waxaanu aaminsanahay culimmadana la weydiin karaa in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigoodaba bannaanyaan sababtu ay tahay waa dilaha aqoonta waa dilaha garashada waa dilaha diinta waa dilaha tacliinta wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin anuguba faahfaahin badan ma gelayo sida uu sheegay guddoomiyaha degmada ayaa warbixintu ku kooban tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo kuwa buliiska Hirshabeelle ama daraawiishta Hirshabeelle oo ciidamada Hirshabeelle ka mid ah iyo ciidanka aad Soomaalidu ay u taqaana Macawisleyda Macawisley eray siyaasiya maaha waa eray raqiisa ciidamada dib u xoreynta deegaanka Hiiraan baa la yidhaahdaa magacaasay leeyihiin saddexdaa howlgal ciidana meesha ka howlgashay boliiska federaalkana waa nagula jira howlgalka oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta boliiska taliyaha qaybta boliiska gobolka Hiiraan waa nagula jira howlgalka iyo ciidan boliis oo la socda oo federaalina way nagula jirin howlgalka ciidamada inahaas ka kooban ayaa howlgalay khasaaraha iyo qaabka wax u dhaceenna guddoomiyaha degmada ayaa sheegay alaale faarax xasan raadiyo TV-ga shabeelle gurceel shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.